kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartaan jecelnahayo ku soo dhawaada channelkeena Ramadan Kareem soo maqbuul meel walba markaasi aad nagala socotaan barnaamijkeena ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa dib u dhalashada baqiyaha hadaba maxaa ka run ah waxyaabo badan aynu ku soo qaadan doonaa ee ku saabsan baqiyaha ama igolka warbixino badan ayaa jira oo markaasi cajiib ah oo lagu faafiyay website-yo telefishana iyo waliba sidoo kale meelaha waa baraha bulshadu ay ku kulanto lagu faafiyay arrimahaas aynu soo qaadan doonaa waa dib u dhalashada baqiyaha ama igolka aynu markaasi barnaamijka ku soo qaadan doonaa waxaan filayaa in waxyaabo badan aad ka bogan doontaan dhegeysi wacan waxaa aad u faafay warbixin cajiib ah oo markaasi sheegaysa shimbirka loo yaqaan eagle in uu marka uu gaaro da'da 30 sano ay markaasi soo haleesho tabardaro dhan kasta ah inuu cidiyihiisa beelo oo ay markaasi wax u qaban kari waayaan in uu gafuurkiisa gamuuro oo uu qalacsamo baalashiisana ay markaasi cuslaadaan oo duulay kari waayo marka xaaladaasi ay soo wajahdo baqiyaha ama eagle-ka waxa uu ku dhuntaa buur dheer fikteeda sare ayuu markaasi ku dhuntaa meel uu buul ka samaystay halkaasi ayuuna muddo 5 bilood ah isku dayaa in uu dib isu cusboonaysiiyo isagoo gafuurkiisa ku garaacaya dhagaxa cidiyihiisa iyo baalashiisana waxa markaasi la sheegay inuu iska siibo sheekadan cajiibka ah waxay oranaysaa shimbirkaasi marka intaasi uu sameeyo gafuurka uu iska jabiyay bedelkiisa waxa uu soo baxay gafuur cajiib ah oo markaasi xoog leh cidiyihiisa gamuuray oo markaasi iska siibay bedelkoodii waxa uu soo baxay cidiye af badan baalashiisii cuslaaday ee uu ka duuli kari waayay markii uu iska siibayna bedelkoodii waxa uu soo baxay baalal cusub oo markaasi aad u fudud waa sida warbixintani ay qorayse marka ay soo cusboonaadaan saddexdaasi wax ee ugu muhiimsanaan noloshiisa oo markaasi ah gafuur cidiye iyo baalal wuxuu noqdaa sidii wax markaasi iyada dhashay wuxuuna sii noolaadaa ilaa 30 ama 40 sano oo kale markasta uu dhamaysto 30 sano waxa uu sameeyaa sidii hore si la eg markasta weligiis dhiman maayo waxa markaasi la sheegay in uu sidaasi sameeyo mar walba oo da'diisu ay gaarto 30 sano haddaba waxaynu soo qaadan doonaa bal maxaa ka run ah warbixintani cajiibka ah ee ku saabsan baqiyaha ama eagle-ka qaab nololeedka shimbirka baqiyaha ama eagle-ka ama guud ahaanba hadda loo yaqaan reptiles iyo warbixinta noocaasi ah aad iyo aad ay markaasi u kala fog yihiin shimbirka baqiyaha cimrigiisu waa qiyaastii 30 sano marka uu da'daasi gaarana uma dhinta cidiya ama gafuur uu beelay waqtigiisa dabiiciga ah ayaa markaasi ka ilaaday mooye oo wax kale oo markaasi u dhinta malahan haddii cidiyaha iyo gafuurku beesho waa run oo macluul ay markaasi u baqtin kartaa hase ahaatee inuu dhaawac soo gaaray cidiyaha ama gafuurka mooye si dabiici ah uma beelo si dabiici ah uma beelo midkooda baalashana iskama rifto hadduu noocay doonto markaasi ahaatee inay iskeeda u beesho cudur ku dhacay awgii mooye waxaana ku soo gunaanadaya shimbirka baqiyaha eagle-ka gorgorka iyo haada kale ama noolayaasha kale dhammaan midna suurtagal uma aha in uu kordhisto cimrigiisa warbixintan sheegaysa in shimbirkaasi cimrigiisu uu dheerayn kara waa quraafaad aan markaasi loo meeldayin waxaase ka xumahay in si weyn loo aaminay quraafaadkaasi wargeysiyo website-yo tv iyo dad aan markaasi been looga baran ayaa warbixintaasi beenta ah ka qayb qaatay faafinteeda waa tahay warbixintaasi waxaan rajeynaya in waxyaabo badan aad markaasi ka bogateen halkaad nagala socoteen waa channelka Anas Maxamuud Cabdullaahi waxaan rajeynaya in waxyaabo badan aad markaasi ka bogateen warbixino kale oo dhowr ah ayaan idin soo bandhigi doonaa hadduu eebino ogolaado waxaan rajeynaya in waxyaabo badan aynu kala faa'iidi doono fadlan ha hilmaamin like share iyo subscribe tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo